أبوان داها عبد القاس قدوميها كوحدة فنكا يدي حبانة ويريل تي في مقالة برعو غور رمي أيا سيكولو لغاها اللي برامتشي وعي قلنيده وكوحدي سكو قبل الله هيدي قار كميدا قبل الله بري أو شيغي إني عقابضو كلا كل مانا يساقو وفتيميي سيدا حلو غوهي لكرو عرادة كسو نغنغوتي قبل كالسناقة قدوميها وارمها سيكها اللي يا وحاد الذي سي كميدها أنا وحنو كشغينا أو تاغن هاي haddii wax wacyiga dalka ka jira inaan wax kala qabanno ta xukuumadda iyo dawladda oo isku dhameystiran baan kala shaqeyno iyadoo cudurana daran inaanan adduunka ka duulin anaga is soo abaabulay anaga is soo diray saddex gobol baanu ujeedkaygu ahaa inaan ku qabanno wacyigelin qabyaaladda ku saabsan waa iyo aragtida wadamada goboladeena ugu dhowey bariga waxa ka jira ka taagan dad walaalahay isku xasuuqayaan isku dilayaan loo kala taaglayo kambid oo ka qayb ah ayaan soo qaadnay aynaba togdheer iyo sanaag ayaan waraaqo soo qaadanay waraaqahaas oo nagu kala fiirinayaan ciidanka tashuushadeena wada aragtan waxa bariga ka taagnaa sida galbeed aqbalaha ka taagan baan wasaaradda warfaafinta oon aad uga mahad celinayo agaasimaha guud inkastoo sirki sirri ma ogeyn warqada loo qoray oo tafreeba wixii uu noqleeyay asbaha guud haddana Cali Aliyu oo hadday sidaa tahay hadday hawl tahay hadday hulgelinta ay nagala soo qayb qaatay dadka kuli warqada loo soo qoray bara saab kasta noo soo qoray bara saabadii ay soo gaareen warqadahaas aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waxa ka mid ah bara saabka gobolka Saraar oo geesi ku dhacle ah waxaan kaloo aad أنا لا أقول لك أنني أنا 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 أقول لك أنا أقول لك أنني أنا أقول لك أنني أنا أقول لك أنني أنا madaxweynuhu dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u taagala halka qabyaaladda lagu joojinayo ee dagaalada sokeeye u tafaxayti sidoo wax uga qaban lahaa in wasiiradiis wacyigelintooda hor taagan yihiin loo ogyahay wasiirka diintii uu qaaftu in halka culimadu hadalkoodu gaaro maanta wacyigan in la waxa qabyaaladda wada waa dhalinyarta bara saabka gobolka togdheer sanad saaka waanu tagnay aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xamse waa nin geesi ah waa nin dhalinyaro waa nin fanka iyo wacyigelintii isdhexgalka bulshada fahansan uu noo sheegay caqabadaha bulco ka haysta iyo hoo koobna uu joogay batay gobol bale saabkiisa fadhiyo oo maayarkiisa fadhiyo oo daawanayaan waxaan wadno in wadada hor istaagan waa ayaan darro haysata gobolada bariga xal lama helayo madaxweyne dowladda iyo madaxweynaha xal lama helayo waxa ka yaabin weeyo guduusaar wadaaddu u dir cid kasta u dir haddaan dalka oo dhan laga qaadin dhukala kala sheeganayo maxayo hudheeladii markaad u tagto midna dawaa iyagaaba haysta oo ninkii lahaa intay ka kareysteen bay lacag maxaad u baahantaa intaa inta dhabal baba ugu daray oo raggii lahaa hudheelada suuqa joogana kare ka qaata si aan loogu qaban fanyo suuqa dabaran saabkii warqadii uguma qori karaa aniga hudheel xora oo ima oran karo kooxdaasan soo diray ha ku qabato barnaamij waa yuhu dhalka wax horta sagaal ninku wixiisa laakiin wuxuu ii sheegay inaanay dawladdu lahayn meel lagu qabto oo maanta yaamar burco oo dhan laakiin isagu intii uu joogay wuu ka howlgalay wuuna ku howljiraa inuu helo meel fankii laga helo meel isdhexgalkii bulshada laga helo iminka wada arsatay waa joogtan burco waa kala qoqobantay burco maxaa kala qoqobay dadka waxay isdhexgaliyay sportski garoonkii burco ugu dusay hukumadooda ciyaaraan waxa kaloo ka daran oo isdhexgaliya fankiiyo suugaanti waa isma tallaabaan inaan ka yari daantiisan iyo halkan uu joogo unbuu ka warhaya wallaahi baan taa kale waxa ka dhacay ka warhay nigu madaxweynaha baa ku dirayna cod kale u dirmayno madaxweyne gobolka togdheer hoos u eeg gobollada bariga hoos u eeg waa la haystaa ka jecelyin bal dadkii hibada u lahaa gobolka togdheer ee qaaliga ahaa ee suuraan baa jooga oo jawaan baa jooga oo gurubari waaqa jooga oo ceegaag baa jooga bal inta ummadda ilaahay hargeysiya ummadda soomaaliyeed baa ku qoslisa burcay u dhalata haddana dhalinyartoodii hudheel ay wax uga sheegaan oo uga sheekeeyaan oo yahay qabyaaladda iskaga daaya wallaahi ma jirto
محمد متان قبلاح محمد موتو إريال تي في مقالة برعو.